shirkadda DP Welle maamusha dekedda berbera ayaa gaadideeda alaabada xamuulka ka qaaday dekedda berbera ku soo rogtay amarro cusub amarradaasi ay ka mid ahaayeen direewoolinta wada baabuurta waaweyn ay soo qaateen direyska kabaha iyo koofiyada lagu galo dekedda berbera waxa kala amarradaasi ka mid ahaayeen inamada la socda gaadiidkaasi waaweyn ama loo yaqaan kirishboyda in laga rogo gaadiidka waaweyn markuu galayo gudaha dekedda berbera isla markaasina gaadiidkaasi ay soo galaan iyagoo ay wadaan direewoolinta oo kaliyahi amarradaasi ayaa markii ay ka soo baxay shirkadda DP Welle waxa ku gacan saaray gaadiidleyda waaweyn isla markaasina waxay mudaharaad la hor yimaadeen agagaarka dekedda berbera waxana goobtaasi soo gaaray oo gaadiidleydaasi kala dareeriyay ciidanka booliska ee magaalada berbera iyadoo halkaasi wax dhibaato ah aanay ka dhicin shirkadda DP Welle ayaa sidoo kale waxa maalintii shalay toolaha ka soo baxay amarro kale oo dekedda lagaga celinayo dhalinyarada u soo xoogsi taga ee aan shaqaalaha joogtada ahi ahayn isla markaana intii diiday maalintii shalay toolaha in laga celiyo dekedda lagu xiray saldhigga dhexe magaalada berbera tiradii ugu badnayd ee dhalinyarada ah ee u soo xoogsi dega dekedda magaalada berbera amarradani kala duwan ee maalintii shalay ilaa maanta ka soo baxaya maamulka shirkadda DP Welle ayaan la garan karin in xukuumadda Soomaaliland ay la qabto iyo in kale maran isku dayna inaan wax ka weydiino maamulka shirkadda DP Welle amarradaasi ayaan inoo suuragelin mubaarak nirig telefishanka caalamiga Star TV magaalada berbera